magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta afka hooyo oo adduunka dhan laga xusayay maanta munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare noo xildhibaano iyo dadweyne tiro badan waxaa kale oo intii munaasabadaasi ay socotay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa si rasmi ah loogu daafuray xarunta akadeemiyada teknolojiga cilmi iyo fanka oo ka mid noqon doonta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gudoomiyaha cusub ee xaruntaasi akadeemiyada fanka iyo teknolojiga Mr. Cabdullaahi oo ugu horreyn faahfaahin ka bixinaya nooca ay tahay xaruntani waxa uu yidhi ayaa ku koobi 1953 ayaa UNESCO waxa ay ka hadashay afafka adduunka ee sii dabagoaya waxaa laga soo saaray qaraar la yidhaah maalintan aynu joognay 21ka Febraayo in adduunka oo dhan laga xuso ilaalinta afafka sii dabagoaya afsoomaalina sii daro UNESCO cilmi baaris ay samaysay sannadihii ugu dambeeyey waxa ay tiri wuxuu fooda la galay afafka dabargooyi karaa waxa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Cabdi Cali Jaamac oo ka hadlay qiimaha uu leeyahay afka Soomaaliga waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliland in ay qiimeyso oo caruurta lagu tarbiyadeeyo kobcinta iyo horumarinta afka Soomaaliga waxaana uu yidhi runtii maanta waa munaasabad aynu ku daahfurayno akademiyada fanka cilmiga iyo akademiyada cilmiga teknolojiga iyo fanka sida ay u kala horeyso runtii waxa weeyaan adduunka oo dhan way ka jirtaa horena way u jiri jirtay waana maqasheen laakiin weli dowladdu may samayn hay-ad sidan oo kale ah marka waa markii ugu horreysay ee dowladdu ay abuurto gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu hay-ad u qaabilsan cilmiga fanka iyo teknolojiyada weelka ay ku jiraan waxaan odhan cilmiga dhaqanka teknolojiyada fanka diinta wax kastaa weelka ay ku jiraan waa afka weeyaan marka hadduu afku uu dhaawacmo ama uu maxaa ku yidhahdaa la arko isaga oo sii wagashwagashle sida iminka innaga oo kale dee waddankeenna haysata oo iminka waxaa laga yaabaa 1960kii markii la qiimeynaya lahaa wuxuu ku jiraa af soomaaligu kuwa dabargo-aya wax laga yaba marka inaan la fahmi karayn laakiin imika ogaa sharx ma baahnaba waa imika caruurtiina haddaad eegto caruurta kaliya haddaad eegto afkay ku hadlaya caruurteeda guryaheeda joogta ayaaba ku hadlaya af khaldan ba ku hadlaya fariintan idin diraya waxa weeyaan maanta fariinta aan runtii maanta idinla wadaagaya waxa weeyaan aan u diraya qof kastoo Soomaaliland dara gurigaaga ha yeelin caruurtaada inay jijabiso af soomaaliga waa iyaguna sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan lagu xusayay xuska maalinta afka hooyo waxaana ay yidhaahdeen afku muxuu faa'iido leeyahay khasaare leeyahay kuli af kastaba jeedo iyo inkiisa dadka ku hadlaya jeedo u sameeyaan waa luqadda uu qofku ku hadlahay waxa weeye waa fikirka ama waxa uu qofku ku noolaaday meelihiisa wadiisa waayo haddii luqadda uu ku hadlahay ay dhiciyadeedu ama wixii uu kooban yahay qofku aqoon gaari karaa ma jirto ayaad baan ugu faraxsanahay marka ugu horeysa inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayo akademiyada teknolojiyada aad iyo aad baan ugu faraxsanahay iyo fanka madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici oo ka hadlay wax hadaladiisii ka mid ahaa maanta waxaa iga farxada inaan u joogno maalintii afafka adduunka marka hore dhahayna maxaad leh marka labaad waxaan maqayaa wasaaradda waxbarashada iyo waxyaheeda iyo akademiyada cusub ee maanta aan ugu daahfurayo ee soo qabanqaabisay xafladani af soomaaligu waa af ay dad badan ku hadlaan halka qoomnaadaha oo haatay maamulo halka lahadaan oo nolokana shan meelood oo kala kala maamul a ku noolanaa maanta nin walba uu xusayaa soomaalida wuu xusaa maanta afkia afkiisii hooyaa ay jirgu tahay maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada hargeysa